marka ugu horeysa waan madaxweynaha iyo xubnahan golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan madaxda ka intiina waan salaamayaa. Labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idin hambalyeynayaa, ilaahayna haydu ku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 49 faqrada 3aad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya, qaabka loo dhaarinayo 129/92. Marka kaasaynu raacaynaa qaabka siiqada aan akhriyayo, unbaa iga daba akhriyaysan haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Soomaaliland dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Billaahi tawfiq. Marka ugu horeysa waan idin hambalyeynayaa mas-uuliyaddaas qabateen, dadkii dheeraateen. Waad qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahay. Mar labaadkana shaqo bulshadeenu shaqo u haynaa, dadkeena waynu shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu ku asturo shaqada publicgii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yaryihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn, oo waddankeena inta badan ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in Ilaahay idiin fudeeyo ayaan taana idiin baraynaa. Ta u dambeyse hadalka ma badan kaga baxayaan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddada dastuuriga ah ee uu sida ku meel gaarka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waaya aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasunbaintaasbaan odhanayaa, waanan aad baan de ugu faraxsanay inaan halkan imi, waanan idin habalyeynayaa. Marka intaasan kusoo koobay aniguna waa mahadsantii. Xilkii dhaartana oo ay maanta gudateen saasay ku dhamaatay sharciyadii aad mas-uuliyadii ku qaadaysay adii qodobkii ugu dambeeyey. Waanan idin ducaynaya in hawsha Ilaahay idinku asturo. Dad waaweyn ood mas-uuliyiina tihiin ka warwari maayo inaa hawsha qabarsaan, waayo bulshada marka hore waa laidka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha allahu inaa xilkaasi wacan uga soo bixi doontaan dhammaanteen.